taal magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa weerar loogu geystay dhalinyaro Soomaaliyeed taasoo ay fuliyeen kooxo ku hubaysnaa bistoolado iyadoo halkaa lagu dhaawacay 4 ka mid ah dhalinyaradaasi sida faahfaahinta warkan oo dalka Sweden nooga soo diray Bashir Salaad Ugaas oo halkaa Somali Channel laga soo waramaa kadib weerarkii habeen ka hor lagu qaaday dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugnaa xaafadda lagu magacaabo tennista ee ku taalla magaalada Stockholm isla markaana ay ku dhaawacmeen ilaa 4 dhalinyaro Soomaaliyeed taasi oo ay fuliyeen kooxo hubaysani ayaa waxa shir degdeg ah arrintaasi looga arrinsanay ku yeeshay xarunta lagu magacaabo tennista Tarafa waalidiinta ku nool xaafadda xubna ka socday maamulka degmada iyo waliba saraakiisha ciidanka booliska kulankan iyo ahaa mid lagu lafagurayay qaabka ugu habboon ee looga hortagi karo falalkani iyo sidoo kale to sidii lagu soo ogaan lahaa cidii ka dambeysay falkani ayaa waxa sidoo kale to isana uu ahaa mid lagu muujinayay sida looga xun yahay dhibaatooyinka soo gaaray qaar ka mid ah waalidiinta ay waxyeelladu ka soo gaartay carruurtooda kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka waalidiinta iyo macallimiinta ayaa waxaa sidoo kale to lagu soo qaatay dhibaatooyinka ka dhaca xaafadahani ay ku badan yihiin dadka ajaanibta gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyadoona sidoo kale to booliisku ay codsadeen in laga la shaqeeyo falalkani iyo waliba waxyaabaha kale ay uga baahan yihiin xaafadahani waxaa sidoo kale to goobta ka hadlay waalidiinta ka soo qayb galay kulankan oo ku dhaliilay laamaha amaanka wax ka qabasho la'aan falalkani iyagoona sidoo kale to guud ahaan dadkii ka soo qayb galay ay sheegeen in loo baahan yahay in si wada jir ah arrintan la isaga kaashado wax ka qabashadeeda magacaygu xiriirada Muxube Maxamed Faarax abo waxa way horta caafadan eriyadan aan deganahay oo isboonga tennis tal isku dhaafadeenaan dib weyn aan naga haysta dibku weyn aan naga haysta wuxuu yahay waxa way horta ciyaalka ilmo badan oo waxa jira xogay macnaheeda ilmahan xogaa yeengiga noqday ah marka ilmihi waxa la rabaa dhibaato xaafada ku hayaan xaafada marka ilmihi xaafada waxa la rabaa inay booliska abo iyo macnaheeda dawladdi inay wax ka qabtaan marka dhibkan haysta waxa way xaafada day wax ka dhacaan booliska hadda wacdid ma iimaanahay matalan ba hadan wax dhacdooyin badan ka dhacada laba bil ka hor miya meesha wiilash lagu dhaawacay saasoo kale xabado nin intuu yimid iska ride markuu iska riday adiga ilaa amarkiis dadkii oo ku riday way ka ordeen waxba kuma dhicin ujeedada caawa aan meeshan aan u imaanay waxay ahayd markii ugu horeysay inaan waalidiintii walaalaheen ahaa oo ay dhibka u soo gaaray inaan dareensiino inaan dhibka la qaybsano tan labaad oo ah wiilashii aan dhalnay ee dhaawac u soo gaaray oo xaaladahoodii qaarkood ay khatar ku jiraan inaan u ducayno oo aan Alla subxaana wa tacaala u barino aanan midda kalena ay tahay inaan cambaarayno wixii meesha ka dhacay oo maadaama ay tahay xaafadii aan degnayn oo annaga aan u badnayn taas ayaa keentay inaan caawa meeshan isugu imaano oo aan u yeerno cid kasta oo ay su-aashaasi jawaabteeda aan isla waa ka heli kartaa waxaan ku dari lahaa waxay tahay arintaas ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintii ilmahaas la samir iyo imaan Allah ka siiyo kullina hadeertan waa dhaawac isbitaalka ku jiraan waxaa deertan ma taqaanaa weli uu kala waayay ma warbixin cad lagama hayo sida naga doonto ilaahay subxaana wa taala caafimaad qayr qaba siiyo hadii aan nahay reer Stockholm gaar ahaan xaafadaha kada runtii dhibaato badan baa na soo gaadha oo aysan caawa ahayn markii koobaad iyo markii labaad laakiin caawa waxa u dambeeyay bay Soomaalidu is wareysataa 4 dhalinyaro ayaa runtii dhibay soo gaadheen midna xaaladiisu aad iyo aad iyo khatar aad ayay ku sugan tahay sida la sheegayo dhalinyaradii aan runtii fiirsan haynay ayay ka mid yihiin oo aad iyo aad maaragtay aanu u jeclayn inay ummada qayb uga soo baxaan qaar ahaan aad baan u aqaanaa oo ragan soo korinay dugsiyada quraanka aanu haynay maaragtay 12 sano ay u dambeysay waxa aan warkay ku soo gabagabeyn lahaa ummada Soomaaliyeed inaysan isu imanin markii dhibaato ay dhacdo ee ay ka hortagaan mar walba dhibaatada jirta intaysan imanin oo laga sheekeysto oo la isaga yimaado dhacdadani ka dhacday xaafadda tennista ee ku taalla magaalada Stockholm oo ka mid ah xaafadaha ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed ayaa marka laga tago kaliya kulamadani waxa aan jirin waxqabad iyo kahorta ku aadan maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan ay yihiin gaar ahaan kuwa ku nool xaafadahani kuwa aan haysan shaqo Bashir Salaad Soomaaliyeed